waqshimada cusub ee nashinkaas 2017 ka dhac kasita meesha ma la fahmiba ayay rewu chubuk aad banin salaamay meel kasta caalamka joogta sixtayda shanqaadisan wa madaxweynihii facebook ee axmed abdullahi soo dhawaada asxaab kala baadiyooda u jeeday soo dhawaada wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh boqor karar qadno dish ciyaarta ka tahay hayge tagtagin maxaad noo haysaa wiil isbuudda reefis wax badan aan wadaa mada fahmiba wax badan aan wadaa sanadka isbaasmeen aan aragtay ani maanta sanad cusub yahay waayo inta sanadkan bisha waa markii koobaad ee aan soo horfadhiisto ee shaashadda iga aragtaan xasaasi TV wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ana iga shidan tahay malab markay ka macaan adigana maxay ka macaan tahay ma taqaan sonkarta Fadima waxaa qaaday tir madaxweynaha Facebook adiga xogayaygii baa tahay maada ogba hani wonder wahe maxaa haysaa buuri jaamac jacayl baan hayaatay Faadumo, doorashadii sadex soo qayb galmahayn. Abu Amer, salaam la mid ah. Boqor kareer qarno, waan ku magacaabayaa. Marwaan, salaanta salaam la mid ah hawada ku soo marinaya. Hafsa Nora, hanjada way. Waan tufay. Abergayga jiray. Ubax degan, waa ku salaam salaanta salaamida hawada ku soo mariyay. Warwarna wada aan siiyo, anu Ilaahay weela santuuq miyuu xoo ma qarin karaa. Salim, heesti Cabdi Maxamed Cumar Noqad. WhatsApp wadatay nimki message-yadiina ma akhrin kara koodhaha ee warkiyo koono kombu ku jiro haana igu qoslina koodhaha de war baan idin wadaay wax iga dhageystay u faandin war bulu kaadiya waa qarsooda sheekadu halkaas ku noqo warwarkii oo kowna goonba ku jira aniga horta Facebook ma soo kale maanta ka wada Facebook live anuu waaba nacay ma fahantay shahaada liga siiyo waa ka qalin jibiyo ma karateen laakiin maanta niyo arin bay soo kaliye aan warka idin siiyay Habsa Noora qaybta protocolka inaad tahay waa ogahay marka maanta waxa isoo galiyo ma taqaan xalay baa waxaan taawaday clip ay gabadh soo tuutay oo yeesa inaad ila aragtay ma garanayo walow aan gabadha wallahi magaceeda garanaynin oniga kowdu waxay tiri gabooyaan ay kowdaha waxay tiraahday hadaan gabooyanahay waana la yasaabay tiraahday gabadhu waa si hadalka u dhigtay Soomaalidu weena qursataa bay tiraahday qabiiladeeda kali ka tirsan meel kasta uu joogno annagu dad islaam aanu nahay dad Soomaaliyeed baan nahay dad hal maalin uu khaltamo la dhaho calashaan dibaqti baa cuneen baan nahay
dee waliba baqtiga waa la cunayo dee idinkuna waa iska matajisan anaguna maana iska matajin sel aaliyad buu magac gabooyo noo raacay marka magacii waxaad noo isticmaasheen inaad aatan satan calaashan xoolaha ayaga naga qaadataan een waxaan ku dhahay aad nagu dhaga hadashaan een waxaan ku dhahay ama kacanta naga hadashaan ama afka naga hadashaan idinkoo tii een haba yaraatay aan waxba noo aabiyeerin waasay gabadha hadalka u dhigtay marka erayada noogu dhawaaqdan bay tirahday gabadhu ama aad noogu yeedhaan een waxa la yiraahdaa bay tiri midkan een tumal baad noogu yeedhaan eraygaas maxaa noogu yeedhsan anigu gabooya la nala dhahaa gabooya waa inaad noogu yeedhaan waasay gabadha hadalka u dhigtay een gabadhaas horta mid baan rabaa inaan weydiiyo soomaalidu way kala laajado duwan tahay way kala deegaano kala gedisan tahay marka soomaalida qaar waxaa jirta magaca gabooye la yidhaahda aan aqoonin laakiin yaqaana ereyga midkan waa laajadooda u fiirso qaarkoodna gabooye iyo midkan toona ma yaqaanaan ee waxay yaqaanaan ereyga la yidhaahdo madhimaan haddaad ku tiraahda gabooye ma taqaanaa maxaa gabooye la dhahaa uu kuleeyahay haddaad ku tiraahda ma taqaanaa magaca midkan wuxuu kuleeyahay ma aqaanay anu madhimaan baan aqaanaa u fiirso marka anu waxaan aaminsanahay ereyga midkan ereyga gabooye ereyga madhimaan in ay yihiin hal kelmad oo laakiin soomaalida maadaama ay kala laajado duwan tahay in laajadahaas ay ku baxeen ee laakiin wax yasitaan ah ama quursi ah inuusan ahayn ereygaas ba ana ahaanta aan ogahay laakiin adigu waad dhibsata shaqsiyan markaan gabadhii ooyisa xalay aan kilibkeeda daawaday aan ka hadliyo weyaan waad dhibsata waxaa leda anaga gabooye waxaan loogu yeedho ma xumo magaca gabooye la dhahaa la idinku yeedho laakiin ma isku raacsan tihiin qaar iminka waxaa jira gabooye ah oo magaca gabooye aan aqoonin laakiin isku yaqaana madhibaan ama ereyga midkan midda kaleeta ereyga midkan mid waad ooga xanaaqi karaysaa walaashay mid baad ooga xanaaqi karaysaa midkaad ooga xanaaqi karaysa wuxuu yahay dad waxaa jira markay qof bakhayl oo kaleetoole ahaa ama kacan adagoo kaleetoole markay arkaanba waxay ku dhahaan waxayuu midkaanka ahaa calashan ayagoo quursi ahaan ama yasitaan ahaan dadkaasoo kale walaasha waa ka xanaaqi karasa xaqba ule kuwaasoo kale inaad ka xanaaqdo maxaa yeele qofka bakhayl baa tahay ama waa kacan adag tahay inaad ku tiraahdo weeyaan laakiin inaad ku tiraahdo ma ahan midkaan baa tahay waayo midkaanku waxa weeyaan qabiil qabiilada soomaaliyeed ka mid ah weeyaan taas waad ku diidi karaysaa waa kaga soo horjeesan karaysaa laakiin in aad tiraahdo ma aha ereyga midkaan qabiilka annaga ma aha in aad tiraahdo anigu tii waxaan u yar arkaa inay tahay erey yar khaltan waayo laajadaha kala gedisan ee soomaalida unbuu ereygaas ku baxay ereyga gabooye ereyga midkaan ereyga madhimaan saddexdu waa isku micno haddaa adiga kala micno inay yihiin aada u haysato waa isku micno ani ahaan saan u aqaano laakiin ereyga caydaa waxaa weeyaan ereyga tumaal ereygaasaa ceeb aha ereygaasaan fiicneyn in la dhaho laakiin saddexdan kaleetoole laajadaha soomaalida ayay ku baxday baan ani ahaan shaqsiyan aan dhihi karaya horta dib baad u raaci karaysaa soomaalida deegaanadeeda kala gedisan waa tegi karaysaa waad soo ogaan karaysaa markii taa laga soo tago waxaa tiraahday waana la jir dilaa anigu kolley meelo badan aan tegay ma arag weligii qof gabooyaa tahay lagu dilayo weli indhahayga wallaahi maysan qabanin qof gabooyaa tahay wax loogu diidayana weli maysan indhahaygu qabanin dad badan oo gabooyaha baan anigu saaxiib lahay kula hadlaya aqaanaa isku meel kusoo koray weligay iyo allahay maanan arag dad saas loo xumaynayo horta meeshaad ku aragtay waad noo sheegi doontaa talabaad raba inaan kuu sheega waxa weeyaan ereyga gabooye dadka aan aqoonin ee soomaalidaha ee idiin yaqaano midkaan ama madhimaan waa inaad tiraahdaan annaga magaca gabooye ayaanu ku faraxsanay midkaan inna loogu yeedho ma okelin madhimaan ina loogu yeedho ma okelin laakiin ereyga gabooye oo kalah ina loogu yeedho saas hana loo aqoonsado aqoonsi noocaas waa inaad dalbatan
لكن إذا تتكيني عيال إسكو رعصانين أو قارو حكرانا مردمان كان كتش عالا هاي قارو حكرانا مدكان كتش عالا هاي قارو حكرانا هاي محل هاي كبوياها كتش عالا هاي مركي إذنكم مركي كوباد ولا شيء محاكو راه إسا صوصحو هل مقع قبصدا هل كان مقع حانا لغو أقوان صدا نها تسالة هان أنا وحان أو أركا إرقا هاتا جير أو كلا صومالي دا قاركي دولي بأتقانا بيري وحاتا واسكو معنو ليه إرقا جير إيا دولي واسكو معنا لكن صومالي دا لاتشادا هيدا كلي كدسان أيا وحو صبابة إرقا إنو لابا مقع أو يشو لابا مقع إن أو يشو إيا قولانا جير أو يقانان قولانا دولي أو يقانان أوفيسو سيداس او كريتولي بان اميسانا ارغي ميدكان مردمان كبوي انو سيداس او كالبحي ولا جده كلي كتسان اماك ارغي كريتولي تسال كلاوان ولاشي كتسايا واحد اسكو عيل كان بيين واحدا او اوين واحدا اقتضو قادن ارغي اماك اللي يراهدو وريري او كريتولي صومالي دا قاركيد وريري با اتقانا قاركيد نحن كوري با اتقانا أنا رتب كل شيء قار وريري أي قانون قارب نحن كراب أي قانون قلاد إيم كوير وتقانون نحن كراب ذاك ترى نحن كراب محل نها بيكون نهايان كبر نحن كراب أي قانون وريري هذا كتر هذا محل نها وريري بكليهير وأما قشان في لهذا كور قف كيمت مالها وريري قال لقى استعمال انترفيو لقى قاضي وطمن الركل بيت كمرق قف كيمت بواحد هذا أنت لما كرسان صن إم صحبه أو أما ما قحبه واحد كرسان نحن كرابها دشان نلبس كده قفكي إلى سقويري ويقانا نحن كراب ميقانو مركز سدع سكر طالع بن أمسنا هاي إن أرجع مرتمان جبوي أنا ما قاعد أتكلم حها متكان إنه سدع وكبحي بن أنا عندي أمسنا الصومالي ده لا كده هي ذكلي كتسم ولا شيء إن هذا حماه أركتنا معها لكن الصومالي ده متبا عب توت أما هي عادة توت أها قف كو هتي لغو أرك إنجر إن إنتسي لغو دواك قف إلا ولا أرك إلي ولا هي قف عرب لا ولا هي عربي ولا لي هي قف وحال أرك يا محن كل هاي لقلا لانكرو ولا لي تاس عب توت ما هو عادة توت وأنا كو رأسنا لكن متى كو رأسنا ولا شيء قالي أنا كو تيتنين baa waxay tahay xaq guurka walaalinyada sahaa bloka staan ka peesheego xaq guurka walaalinyada sa walaashe been ma sheegay anigu dhinacayga ma iibsanay Soomaali waxba ima qaban si laakin runtan jacala inaan sheego xaq guurka aad ba walaalaydiin liida mu okolo Soomaalida in ay idin kursato idinkan aad ka kursataan ma jacno taas waan been kuma sheegay anigu laakin tan aad leedahay gacan baan loola taga أنا وليجي يا الله والله بالله إن أنا أرك إن قف كبوية تها أم مديبان باته أم متكان باته اللي جوت ليه أم واحد اللي جوت يده معرك أنا قاعد أقول هلا يا قارب بدن وكبوية ها معلمين تيجي أهانشرتي إسكول كأهانشرتي فير قارب بدن وكبوية ها أو محنك لا تختارينها أيار أنا وكرنايا قارب بدن وكبوية ها أو أسكرها أيار أنا وكرنايا qaar badan oo gabooyaha oo dawladaha hoose ka shaqeeyo ayaa anagu garanaya kuwaas maxay yihiin weeyahay kuwaas waxay yihiin ba u baahan halka meel ay leedin ku calshan leedin ka been sheegay ee yidhaahda qabiilada tirayr qabiilada laga farbadan yahay qabiilada maxay horta idinkoo kaliya madiin qabiilada yar yar waxaan ay Soomaalidu dhahdaan laankaab ama laandheer wax noocaas ay Soomaalidu isticmaashaa inta badan qabiilada liidahada laankaabka ama yar yar oo kale tolo dibkaas way in la qaban horta idinkoo kaliya tolo ma aha ma fahantay meesha laakiin ama kabuuyaha ahaado ama qabiilada kale ee yar yar ee Soomaalida ha ahaadaan lagu liido waa meesha liidahada afar dibic afar dibic meesha liidahada halkaas way horta meesha aad ku baabadeen ee aad iyo aad liidin kaliiday waa halkaas horta run hadaa rabtaan laakiin meelaha kale toole ee ismaamulada kale toole waa la idinka ixtiraama qaarkood dadkuna isku mid maaha Soomaali oo dhan isku qaata walaashay ina Soomaalida kala reebto waa quruf badneed Soomaalida ina kala reebto way quruf badneed Soomaali oo dhan isku qaatay waxa tiraa Soomaali oo dhan basidana yeesha Soomaali maanta way kala baxday waxba isku huma jiraan qol kasta meel bay oodatay mid kale toole su'aal baad weydiisay waxa tiraa haday
een intii dhulka la qaybsanay gooyaha xaqay jireen horta su'aasha hortaaban walaal isweydiyay anigu horta ayaan isweydiyay oo aan idhaahday noo ereyga qoladan gooyaha xaqeebay tagaan ma dhawayn ereygaas laakiin ilaahay baa ka hadalsiyo horta markii dhulka la qaybsanay walaal aan naftirkayga ma garanay horta meel jiray ereygaas waa ku saxsan baa walaashay laakiin maysan dhicin xilligaas inay ka qayb galaan laakiin hadda iyo tan hadda la taagan yahay soomaa ani waxaan dhiilaa aniga in kula hadlay waxaan garanayaa qabiil qabiilada sidiin oo kale toola calshan ay soomaalidu ay u yar liito oo kale toola aha oo iminka aanan magacooda jeclayn inaan sheego saasoo kale bilaadhol u ahaayeen sidiin oo kale loo dhiibi jiray waxay sameeyeen waa isla soomaali qaar badan kuwaas ka midan iminka inay fiidiyooga taabanayaan waa wax dhici kara waxay sameeyeen maskaxay keeneen way tashadeen waxay dhaheen war dhul malihin waynu dhibannahay waynu tulmanahay dadku way ina gadeedaan aynu samayno meel aynu xoogeen iyo xiniyeen iskugu geyno aan maxaan ku dhahay tuulo tuulooyinka ka mid ah aynu xoog ku qabsano tuulada cidii noogu imaataa aynu tigiitan bas ka dhigno wixii naga soo hadhana waan arkaynaa wixii nagaa dhintana waan arkaynaa ma fahantay sidii isku raaceen tuuladii waa qabsadeen dadkii meesha tagnaan jiray waxbaan laandheeranahay dhihi jiray way ka baxsadeen ayagaa ilaa iyo hadda now aan kula hadlayay way degan yihiin ayagaana ku raaxaystay ma fahantay marka idinkana waxaan idinku baaqayaa haddaad tihiin beelweynta gabooye in aad sidaas oo kale toole aad samaysaan maxaan ku dhahay aad duulo ama kobol xoog ku qabsataan halkaa xooggiina iyo xiniyihiina aada iskugu geysaan kadibna halkaas aad si farxad iyo sida aad jeceshiin aad ugu noolaataan waa ani kulli ra'yigayga weyaan taas ma karatay waayo hadalladaadi waxaa ka mid a walaasha inaad tiraahday gawooyo tashada gawooyo isku baaqa gawooyo isbahaysta inaad tiriba hadalkaaga ka muuqatay way fiicanta inay dadku hadday mar dad isku qabiil ah ay yihiin inay tashadaan waa qurux badanta aayahooda iyo masiirkooda iyo wixii nabadgelyada ku jirta inay ka tashadaan iyo horumarkooda xaq ba u leeyihiin taas idnakaagama soo horjeedsanayso ma fahantay laakiin waxaan aniga aan diidanahaybaa waxay tahay inaad tirahdo soomaaliya oo dhan baa sidan aha soomaali walaal maanta laba ishayse ma jirta labada dadka iskuu xigtaa adduunka iskugu neceb ma fahantay anigu laakiin runaan kuu sheegaya ma fahantay weligeyo allahay qof gabooyaha erey xumaan dhihin mana dhihi doono marka gabadhu way isciil kaambihiisa waxyaabo badan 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 de wixii ayada caloosheeda ku jiray bay horta ka hadasha wayna wanaagsanta inuu qofka bilaadmi uu nafiso waxaa kuubaya calooshiisa ku jira inuu ka hadlo aad bay horta u wanaagsan tahay marka ani hadda waxa aan sameeyey gabadha marka arkisa isku ciil kaambiyeysa anoo ayada iska turjumaya oo ayada inay waxaan ku dhacday iska turjumaysa baan heeska sameeyey maxaa yeele qof hal abuur leh baa ahay qof maxaa la dhahay hadalladeedii unbaan anigu aan iminka hees yar aan ka sameeyey markaan arkay walaashay sida isku ciil kaambiyeysa anoo ayada calashan inaan iska hadlayo iska dhigaya waanan iisoo gudbinaya heesta waanan nala wadaagayaa waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo soomaalida kaleeto soomaalida yasaysa walaaladeenna gabooye ka joojiya idinkana gabooye waxaan idinka fadhinaa inaan magaca gabooye la dhaho idinku yeedhno inaan magaca madhimaan la dhaho idinku yeedhno inaan magaca midkaan la dhaho idinku yeedhno saddexdaas xaalo kala toorta ma gabooyen idinku yeedhna ma midkaan baa idinku yeedhna ma madhimaan baa idinku yeedhna mise waxaaba diidadiinba qabiilka dhanba in la calshan la dhaho ilaa soomaalida qabiil la-aan maba joogi karase soomaalida qabiil la-aan ma joogi karase runtaa idin sheegaya laakiin idinku waxaad kala doorataan in midkaan la idinku yeedho in madhimaan la idinku yeedho ama in gawooye la idinku yeedho bal saddexdaas idinku ku soo heshiiya markaas mid alle midkaa jeceshihiin baa markaas laydinku yeedhaya laakiin na meel cidlaha aad ka xanaaqdaan ma aha dad waxaa jira magaca gabooye la dhahay aan aqoonin laakiin magaca midkaan la idin yaqaano qaar waxaa jiro aan gabooye iyo midkaan toona aqoonina madhibaan idin yaqaano qaar waxaa jira madhibaan iyo gabooye toona aan idin aqaanin midkaan idin yaqaano marka idinku kusoo kala baxa saddexdaas magac in gabooye laydinku yeedho in midkaan laydinku yeedho in madhibaan laydinku yeedho bal idinku saddexdaas kusoo kala baxa dad aan waxba ku yeeri inaad jaaifiso ma aha ma qurux badno soomaali iskuma wada jirto
Soomaali oo dhan ma ku xumeynin qofka ku xumeeyay qofka ku caayay qofka dadka ay ilaahay qofka sidaas ku yiraahday qabiilkiisa sax iyo meeshu u tagay caadi u abaar laakiin haas ku qaadan Soomaali oo dhan Soomaali wax iska galin ma jiraan qaar waxa jirta waxad ka sheekeynaysaa aan gelinba marka walaashi oowinteeda wallahi aad bay u dhibtay been ma sheegayo halo dhan sidii ajalada saas ay ku soo noqonaysay waan yaabanaa inanta maxaa ka hadalsi maxaa saa ku dhacday haddana wax karaa sheegtay wax garaha bay sheegtay og muwan ogahay xagga guurka aad bay Soomaalidu ma okolo in laga guursado ama ayagu wax ka guursado ma okolo taas waa ogahay waa la socda taas laakiin waxa taas baa kugu tiday laakiin inta kale toole dood ma ka qabaani waan kugu haystaa meesha ay waxa ka dhacayeen oo saxa inaad noo sheegto baa u baahanahay marka hadda aan ka baxo barnaamijkan heesta aan ugu talagala ee gabadhii oo hadlaysa aan anigu iska dhigayo na waan inila wadaagayaa marka Soomaali maxamedey idinkuna yareeya yareeya takoorka faraha badan yareeya anu runtan idin sheegayaa yareeya barnaamijkan barnaamij la mid intaan ku kulbitoono waa anigoo Iskoor iyo xasaasi TV sidaas iyo nabadgelyo aad baad idin jeclahay.